heesta jacaylka ka toobadkeen erayadeeda laxankeeda bal adigoo nala wadaagay heesta jacaylka ka toobadkeen waxaa le awaan ugu qaaliya awaan cali haybe erayada ana gudoon maahan magaraysa cali haybo jacaylkii la dardaarmay oo yidhi nabadgelyo ana awaanka kooxda aan halkan aad ugu salaamayo laxamkaa anigaa leh nusigno maalinka aad baad u mahadsan tahay annaguna waxaanu kaaga mahadcelinaynaa aadan galayd oo habeenimadan caawa barnaamijka qayb ka ahaa iyo weliba musishanka caanka digaala yare oo markaasi aanu aad ugu mahadcelinayno daawadayaal muuqaalka kala duwan ee quruxda badan ee aad daawanaysaan waxaa gacan weyn ka geystay kamaal cabdijibaar injineer barkad cas isla farsamada waa injineer barkad cas toddobaad kasta barnaamijku mahadcelinaya daawadayaal halkan quruxda badan ee aanu fadhino waxa weeye hotel starbogos waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa mulkiilaha starbogos foosiye xaaji xuseen oo barnaamijka iyo weliba barnaamijyo kale qayb ka ahayd markaas aan aad iyo aad u mahadcelinayno barnaamijkana waxaad kala socoteen xarunta tv-ga ariel ee magaalada hargeysa iyo weliba hawraar production daawadayaal barnaamijku wuxuu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxa barnaamijyada sekrey sudaysi agaasimaha tv-ga injineer caydiruus ismaaciil cabdi barnaamijka waxaa toddobaadkiiba hal mar soo saarta anigoo ah Fadma Riyaad heestii jacaylka ka toobadkeen maan jeclayn inaan idinkaga tago balse laakiin aadan baan u daynayaa waxaan idin leeyahay markana daawasho wanaagsan iyo macasalaama. Thank you.
yahay naf yahay taadiga kal gacal hubiga ruux kale ku tolay hurdada uga toosaysa naf yahay taadiga kal gacal Yeah.